بسم الله الرحمن الرحيم. كسر ولا شبكة دسم كودرس. قيبتنا نحن كوق قادنا جافا سكريبت داتا تايبس. سي أول سعتان لغة والباء وبرنامجنا وحدة هاي داتا تايبس. سو جافا سكريبت وحلوي هذا ديناميك للتابل لانجويج. حيبقى اللغة هكذا كيدو أنت حويه يدا الله مش هيجو داتا تايبك. لكن قيمة لسيو أيوة حقو أمينية نوع حقتها وحنبارسينها هاي. تسألها النمبرسكو وحول بور بيعلى عمل بوينتي. يوحول بو ماينس لا يوحول بو نمبر عادي با نمبر أيو تقانا تات ماينس لغة هكذا حكوا أركيسا فلوت يو دبل مركا يدو نمبر بو تقانا وحلا لوحي حروفة يوحي على لوحي string quotation لقلي single quotation يو double quotation يو string literal صدح أسبوع وحو تقانا حروف وحلا لوحي true يو false أو هروني بين بوليان بو تقانا بوليان من حساب تاسوس عربي لورنشري ولقم قادر اللغة بروجرام كله ليه بيجي أنت يا لقص دري ضمبه كلي واحد كلامه هو النمبر كي أو كبتهي لابد لقولش بار كونتني صدق سوقار كده ما بيستعمله سيدا قارنوا استعماله نلا يا شراء نلا يا أم دفاند و special ليت تبيس عيالها لابد وبا حي شيء عن إن قيمة هتمشي مقيها أو وسن كتشرين أما ها هذا قيمة امتئة أما قيمة أنت مسكحتك عم تكبرتي على قيمة سين ها هذا بقى object يا شراء عاريسكو وحي كسي ترتين functions وعشان object يا كترتين يقيب كرر symbol oo lagu soo daray farshanadii dambe soo bal waxaan weegna qaabkaas iyo sida lagu ogaado. Ugu horeyn waxaan imaanaynaa RanJS oo ah environmenting isticmaalay. Waxaan rabaa inaan xog arday xareeyo marka aan ogaano bal xogtan iyo nooca ay tahay. Soo waxaan leenahay var magaca ardayga ka bilaabaynaa magaca ardaygu han noqdo tusaale ahaan Cabdi ibaanaan dhahno far da'diisuna han noqoto tusaale ahaan 20 semicolon waa isticmaalnaa sidoo kale ka tagi karnaa var leenahay jinsiga qofka waxaan leenahay null lama yaqaano arday ma yahay tusaale waxaan leenahay false ama true waxaan leenahay var inta badan booleanka marka sheegaysa su'aal baa la geliyaa is arday ama is student ama arday ma yahay oo kala dhacaysa var waxaan leenahay tusaale ahaan fasalada wuxuu dhigtaa tusaale ahaan fasalka 7, 8 iyo 9 oo soo socona data table-kan soo waxaan leenahay var سلام عدوين كودكتو هنقولنا يدنا object تيار array هيد سلام حنا هاي مجا سلام كودكتا math سأذكرنا هي class كي حنا class كنا هوي class كتدوار so حقتاس عينو هاي سنة وحنا جم قال كلية حلميد أو فار قف كان مشو دقيني هاي جوبتا سلام هنقولنا امس حتى ينفع قرينو وحس بدل أركميست كلية environment كنا استعملنا حلاه مركز سيف كريسيد كارك إيه فورمات كريم مركز يسكو هبين حبس مبدلين وحان ربع مركز إنا نقعد بال نوعية ديت تايبسك سعد عنده type of أي استعماله يا وبلت إن object أو كل سن جافا سكريبت كريم مركز حكوا سؤال سوا حني نوعيين ما string حروف با ما نمبرها ما object أوكي سعد عنده مجا عني نوعيه حكوا سؤال سوا string صوته وحروف isla magacan hadana ka dhigo tiro oo hadaan magacan ka dhigo tusaale ahaan 99 oo ran dhaho soo saaraya number marka waxaad ogaanaysaa waxa go'aaminaya waxa weeye waa value ama qiimaha hadaan dhaho eeg soo saaraya number waliba wuxuu saaraya iyagoo ah string dadin type of kan iyadoo function loo isticmaali kartaa oo sidan ah labaduba way ku shaqeynayaan soo hadaan dhaho jinsiga eeg kadibna soo saaraya waa null halkan waa cilad luqada la sirkeeda JavaScript-ka bug ku dhacday oo bilowgii hore ku dhacday ay jirtaa marka null ila hadda wuxuu soo qoray waa object laakiin null special type oo null ayaa la dhahaa marka waa bug aan xalin in badan oo kamid ah JavaScript-ka waqti badan ku jirtay marka null wuxuu qaataa inay tahay null waa sida undefined oo kale soo aan fadhina undefined soo saaraya waa undefined soo null na soo qaado sidoo kale waxaan ku soo dari karnaa qiimo aan la garan lama yaqaan ayaan leeyahay لما يقعن هذا نعجنه أساس على undefined صوته درسومه كمبيوتر كبرت مسكح لسه لكن واحد قيمة ماس مكاسيجنه أساس على undefined فصلة نوع معنا فصلة هذا نوع عن نوعين وobject أوكي هلكن array إنه شيء الناس ده لغة بردن كده كاركتان وحول بولجلي أنجر براكتس وarray صوته object وصار حوي array وأيه حي كم ديهين objects كمركا object هو بهت array يا رجال سيدا درت الحساس على object لكن واحد ينصوص على array object بيكيهن وابتريهاي no problem maadooyinka hadda aan rabnayna soo saarno iyana waa object waa u jeedaan wax walba oo la geliyo calibreeskaas waa object goobta hadaynu eegno maybe string inuu soo saaraan laga yaabaa sababtoo ah waxa ku jira double quotation ugu dambeyn lama yaqaano waa tii noqotay undefined marka noocyada oo data types oo ama noocyada xogta ayaa ku jira JavaScript waxaana tijaabin kartaa waxa ugu dambeeyay eegayna waxa weeye tusaale ahaan waxa jirta waxa la dhaho template literals oo string laftirkeeda waxa isticmaali kartaa meesha double quotation ka isticmaashay single quotation waa isticmaali kartaa soo hadda single quotation isticmaalno oo u yeerno waxa la dhaho magac still waa string sidoo kale waxa lagu yeeri karaa var magac cusub ee leenahay tusaalahan aniga waxaan isticmaalaa kamilkiisa ayaa la dhahaa laba markii isku yimaadeen sentence laba waxaan leeyahay eray kalabaad ba faro weyn mar walba ka dhigaysa soo hadeen waxaan isticmaali karaa waxa la string literal oo ah علامة escape cost backlit ayaa la dhaho bacdina waxa la leeyahay feeriya buulawiris tusaalahan leenahay dollar sign magac soo hadaynu hadeer eegno magac cusub soo saaraya string hadaynu xataa rabno inuu yeerno console dhahno ana console.log magac cusub wuxuu ku saaraya abdi ayuu ku saaraya marka template string aasna luqadaha ama frameworks kan dambe waa ku arkaysa waxaan loo isticmaalaa marka aad xog complex ah oo isku jirta xuruuf iyo tirooyin aad isku diraysaa tusaalahan waxa dhici karta halka magacaygu waa bacdi saasalaaysa soo لكن هذا القاب كان استعماله هين وحنا قلنا واحد إنا سميسيت صلاة العديد var مجا كلات صلاهن هذا هنا مجا عيجو و بعد بلاس ولا حيسيدنا كبعد هنا هنا مجا so إنتن أيانو حنا قلنا single quotation أما double quotation كبعد ما كحر لها so مجا كلاه بينو يرنو حصوب حياة وسيم so حتى هلكن space بينو بحنا إنه صار وصدرنو marka waxyaabo noocan oo kale marka isku dareysid qaabkan ayaa la adeegsan jiray markii hore laakiin farshamadii dambe waxa lagu soo daray waxa la template literals oo ku sahlaysa in qaabkan oo kale ugu yeelatid soo ku sahlanta in dhinac walba wax ka dirtay inta waxa loo dareysaa wow soo shaqaynaysa hadaan laakiin tarab inaan wow ku daro hadana plus hadana wow waa inaan dhaha ka bacdina aan u yeelaa saas noqonaysa even xataa halka in space ku daray noqonaysa hadaan u yeelo soo saas ku kala duwayeen marka qaabkiisaas ayaa loo maamulaa noocyada data-da objects kan iyo arrays kan aad ayaynu weegi doonaa sidoo kale waxaynu weegi doonaa type conversion oo nooc inta ka guurto nooc kale u bedeshid waxyaabaha kale ee JavaScript ku fiican tahay waxa kamid ah haddii tiraadid console.log tusaale ahaan JavaScript tan oo kale ku fiican tahay not a number ay ku saaraya waxa la wixii uu fahmi waayo ama ka badan intii number ahayd laakiin luqadaha kale programming waxa ku arkaysaa koodkaaga uu break growya ama waxa ku dhacay cilada ay ku dhacaysa hadda PHP do kale marka tira 0 iyo dabcin waxa ku qaybtid waxa ku soo baxaysa exception cilada ay ku soo baxaysa marka waxyaabahaas kale oo ina maskaxda ku haysa aad iyo aad ayay mahadsantihiin oo billahi tawfiiq